بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذن لهان تيم باخيار تهوى ذا نغالا سعوتاي كسور دوا ذا دوا ذا يال ورر كهبين نمو جان الكام فاميليا وهبين نمو يسنين يسوق جليسو تاريخ ذونا وتدبي إيا لباتن كبشا صدحاد لبادا كون إيا لبي إيا لباتن كا دوا ذا يال قضب ذات كم مغلي دون تان ورر كين نهبين نمو هدوان لإدمان وحاك من نغن دونا ورر كي يدن بيد دقال لذا حوغان كسعونا يدلقى يوكرين قارد يورب madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky ayaa mar kale qeyladaan afka furtay isaga oo wadamada reer galbeedka ka dalbaday hub iyo waliba hanti kale oo dheeraad ah faahfaahinaya inuu ka bixin doono haduu Alla idmo toddoba sargaal oo kamid ah saraakiisha ugu sarsareysa ee hoggaaminayay ciidamada dalka Ruushka ayaa la sheegay in lagu dilay dagaalada xoogan ee ka soconaya dalka Ukraine iyada oo sargaalka ugu sarreeya toddobaadasi maalinimadii shalay oo Sabti ahayd la sheegay in la dilay faahfaahinaya nuyadana ka bixin doona dowlad la idmo madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa lagu eedeeyay in ay ka soo baxeen hadallo uga sii daraya dagaalada ka soconaya dalka Ukraine isaga oo shalayto afkiisa ay ka soo baxday dalka Ruushka in uu u baahan yahay madaxweyne uusan madaxweyne si ahaan karin Putin iyo waliba warar dheeraada dhinaca iyo dalka Ethiopia daawadayaal hadduu la idmo warkeena waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia isaga oo casuumaad rasmi ah ka helay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Ahmed. Dawladda Ethiopia waxay sheegtay in ay iyadu roobo bacrimisa ay sameysay kuwaasi oo ka da'ay deegaano badan oo abaari ay ka jirtay kana mid ah dalkaasi Ethiopia. Qodobadaasi iyo waliba kuwa kale ayaa daawadayaal aad ku maqli doontaan warkeenan ee la socod wanaagsan aynu ku bilowno. Haddii aynu ku bilowno wali dagaalo xoogan ayaa ka sii soconaya gudaha dalka Ukraine ee qaarada Yurub dagaaladani oo ah kuwa aad u kharaad oo waxba aan la isku reeban ayaa ciidamada dalka Ruushku ay weerar soo qaadeen 24kii bisha Febraayo ee aynu soo dhaafnay iyada oo bil iyo ka badan dagaaladu ay ka soconayaan dalka Ukraine ciidamada dalka Ruushka ayaa la sheegay iska caabin ay la kulmeen awgeed in ay si daran ugu jabeen dagaalada halkaasi ka soconaya iyaga oo dib looga riixay meelo ay horey u qabsadeen balse hadda dagaaladu waa ay sii soconayaan magaalooyin badan oo ka mid ah dalka Ukraine wali waxa ay ku jiraan go'doona ilaa iyo 7 generaalo oo ka tirsanaa hoggaaminta ugu sarreysa ciidamada dalka Ruushka ee duulaanka ku soo qaaday dalkaasi Ukraine ayaa la xaqiijiyay in ay ku dhinteen dagaalada ka soconaya halkaasi sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee dalka Ukraine General Yakov Risefan oo la sheegay in uu dhintay maalinimadii Sabtida oo shalay ahayd ayaa noqday sargaalka ugu sarreeya oo ciidamada Ruushka ka mid ah kuna dhinta dagaalka ka soconaya dalka Ukraine generalka ayaa la sheegay in uu ka mid yahay 7 general oo dhintay intii dagaaladu ay soconayeen wuxuuna noqonayaa generalkii ugu sarreeyay ama darajada ugu sarreysa huwana ee ciidamada Ruushka la laayay ka mid ah saraakiishani sarsare ee ciidamada Ruushka ka midka ah ayaa la sheegay in tira kale oo aad u badan oo saraakiisha ka hooseysa ah ay iyaguna dagaalka ku dhinteen dhinaca ciidamada dablayaashana waxaaba la sheegay in ay aad u badan yihiin isla markaasina dawladda Ukraine waxayba sheegtay ciidamada guud ee ka dhintay Ruushka in ay gaadhayaan 16,000 oo askari laakiin dawladda Ruushka ayaa arrintaasi beenisay waxayna Ruushku sheegeen in 1,300 askari ay ka dhinteen khubarada ayaa waxa ay sheegeen in niyad jab aad u xoogan uu ka dhex jiro ciidamada dalka Ruushka ayna taasi qasabtay saraakiisha sarsare in ay ku dhawaadaan jiida hore ee dagaalka taasina ay sababtay in la dilo saraakiil sarsare oo aad u tira badan oo gaadhaya in ka badan 7 general oo Ruushka ka mid ah iyada oo taasi ay noqonayso dharbaaxo aad u adag oo ay la kulmeen ciidamada duulaanka soo qaaday ee dalka Ruushka madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky oo afka furtay ayaa qeyladaan u dirsaday wadamada reer galbeedka iyo gabi ahaanba caalamka madaxweyne Zelensky ayaa ku booriyay kana codsaday dowladaha reer galbeedka in ay dalkiisa gaarsiiyaan diyaaradaha dagaalka taangiyo iyo weliba hubka difaaca gantaalada master Zelensky ayaa waxa uu ka cawday in diyaaradaha Ruushka
aan lagu soo ridi karin qoryaha daran dooriga u dhaca ee iyagu ay haystaan. Sidaas darteedna waxa uu yidhi waxaynu u baahannahay gantaallo rasmi ah, kuwaasi oo lagu soo ridi karo diyaaradaha dalka Ruushka ee duqeymaha xooggan ka wada magaalooyinka ku yaala gudaha dalka Ukrain. Wadamada reer galbeedka ayuuna farta ku fiiqay in ay iyagu ka caawin karaan haddii ay arrintaasi u soo jeedsadaan. Iyada oo hadalkaasi uu ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Ukrain ayaa isla markiiba ama isla dhaqsadiiba ra-iisul wasaaraha Slovakia, ninka lagu magacaabo Adrad Haga, ayaa waxa uu warbaahinta u xaqiijiyey in dalkiisu uu diyaar u yahay in uu u diro hubkiisa difaaca gantaallada hawada ee lagu magacaabo S-300 ee Soviet uu sameeyey haddii beddelkiisa la heli karo. Waxa uu sheegay in gantaallada uu codsaday madaxweynaha dalka Ukrain Vladimir Zelensky ay diyaar ula tahay dowladda Slovakia islamarkaasina ay ku caawinayso, laakiin wadamada kale ee reer galbeedka arrintaasi kama aysan soo jawaabin. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa lagu eedeeyey in uu uga sii darayo xaaladda dagaal ee ka taagan dalka Ukrain. Hadalka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ee uu hawada u mariyey dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, kaasi oo ah in Putin uusan sii hayn karin xukunka Ruushka, ayaa dhalisay dhaleecayn aad u xooggan oo uga timid diblomaasi Mareykan ah iyo weliba dad kale oo badan oo warka ka soo yeedhay ama hadalka ka soo baxay Biden uu gaadhay. Rugcadaa u dhashay dalkaasi Mareykanka oo lagu magacaabo Richard Haas ayaa sheegay hadalkaasi in uusan ahayn mid madaxweyne. Waxa uu yidhi hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ee uu ku sheegay in madaxweyne uusan sii ahaan karin Putin waddanka Ruushkana madaxweyne uu u baahan yahay in uu yahay mid aan loo baahnayn, shaqo u taallana isaga aysan ahayn. Waxa uu sheegay in hadallada madaxweyne Biden ay xaaladda ka dhigtay mid aad u adag iyo khatar weliba ah, ayuu bartiisa Twitter-ka ku soo qoray Mr. Haas oo ah madaxa golaha xiriirka dibadda ee dalkaasi Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa shalay uga dhawaaqay Poland in difaaca reer galbeedka ee Ukrain ee ka dhanka faragelinta Ruushka uu muhiim u yahay difaaca dimuqraadiyadda dunida guud ahaan iyo jiilka soo socdaba. Tijaabadan xilligan waa mid mar walba ah, ayuu yidhi madaxweyne Biden oo hadalkan ka sheegay khudbad uu ka jeediyey qasriga boqortooyada Warsaw, kaasoo lagu burburiyey dagaalkii labaad ee dunida kadibna burburkeedii dib loogu dhisay sanadadii 1970-aadkii iyo 80-aadkii. Biden ayaa sheegay in dagaalka Ruushka ee Ukrain uu ku qaaday in uu tusaale u yahay doonista ugu faca weyn ee bini'aadamka ee loo adeegsado ciidamo arxan daran iyo warar been abuur ah si loo qanciyo baahi daran oo loo qabo awood maroorsi iyo xukun. Isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu yidhi madaxweyne Biden, don't even think about moving on one single inch of NATO territory. Ha ku fikirin in taako ay NATO leedahay aad ku soo tallaabsato. Waxa waajib mi ahi uu inaga saaran yahay sida uu dhigayo qodobka shanaad in aanu difaacno taako walba oo ka mid ah dhulka NATO. Madaxweyne Biden ayaa intaasi raaciyey wax kale ma ahan ee waa dagaal toosa oo lala gelayo sharci ku salaysan kala dambeyn caalami ah oo dunida laga hirgeliyey tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida. Sidoo kale waxa uu xusay Biden sida uu Ruushku marna aan ugu guuleysan doonin dagaalka Ukrain. Ukrain will never be a victory for Russia, for free people refused to live in a world of hope. Ukrain marra guul uma noqon doonto Ruushka. Dadka xorta ah ee reer Ukrainna waa ay diideen in ay ku noolaadaan duni mugdi ah oo aan rajo lahayn. Waxaanu lahaan doonaa mustaqbalkaas ka duwan oo sax ah, dimuqraadiyadda iyo xorriyadduna ay saldhig u tahay nolol iyo rajo, bini'aadannimo iyo sharaf, xorriyad iyo wax walba oo suuragal ahina ay ka jiraan. Ku dhawaad 3,000 oo qof oo ay ku jiraan qaxooti reer Ukrain ah ayaa isugu soo baxay bannaanka qasrigan si ay u daawadaan khudbadda Biden oo toos loo tabinayey. Waa in aynu hadda go'aansanaa, ayuu yidhi madaxweyne Biden, in aynu dagaalkan muddo dheer ku jirayno, isagoo intaasi raaciyey, for God's sake, this man cannot remain. Amar alle, ninkani ma sii joogi karo xukunka. Dhinaca kalena, galbeedka dalka Ukrain, gobolka Lviv, ayaa waxaa shalay ku dhaawacmay 5 qof. Gobernarka gobolkaasi Maxim Tasakiski ayaa sheegay in labadan gantaal uu midkood ku dhacay goob shidaalka lagu kaydiyo, halka kan kalena uu ku dhacay warshad militarigu leeyahay. Wakaaladda wararka ee FBI ayaa soo warineysa in nin lagu xiray mid ka mid a goobahan ay gantaaladu ku soo dhaceen, iyadoo looga shakiyey inuu basaas u yahay Ruushka.
dowladda Ukraine ayaa sheegtay in caruur badan ay ku dhimatay dagaalada xoogan ee dalkeeda ka soconayay muddada ka badan 30 bari. Xafiiska dacwad oogaha guud ee dalka Ukraine ayaa sabtidii shalay to sheegay in ay jiraan caruur badan oo ku dhintay dagaalka Ruushka uu ku soo qaaday waddanka Ukraine. Fariin uu dacwad ooguhu soo dhigay barta Telegramka ayaa waxa uu ku sheegay in dagaalka ay ku dhinteen in ka badan 136 caruur ah, tiro kaloo intaasi kasii badanna ay ku dhaawacantay. Waxa uu sheegay tirada la xaqiijiyey ee ku dhaawacantay ee caruurta ah dagaalkaasi in ay yihiin 199, kuwaasi oo dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaadheen dagaalka xoogan ee dowladda dalka Ruushka ay ku soo qaaday waddankooda. Dacwad oogaha ayaa isagoo sii hadlaya waxa uu yidhi tan waxa ay maqraatima doonka noqonaysaa in dowladda dalka Ruushka dembiyad dagaal oo caalami ah ay ku gashay gudaha dalka Ukraine, iyaga oo adeegsaday hub culculus kuna garaacay goobaha ay ku nool yihiin dadka shacabka ah. Intaasi haddii aynu dhankaas iyo dalkaasi Ukraine aynu ku dhaafno iyo waxyaabihii u dambeeya haddana Ethiopia, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta waxa u gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia. Madaxweyne Geelle ayaa lagu soo dhaweeyey caasimadda dalkaasi. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa booqasho rasmi ah waxa uu ku tagay Addis Ababa, waxaana lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ee Bole International Airport. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu casuumaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Lama garanayo ujeedada rasmiga ah ee Abiy Axmed uu ugu yeedhay Geelle, laakiin dadka ayaa waxa ay isdhex wadaan in Geelle maadaama oo uu qayb ka ahaa dagaaladii xoogganaa ee lagula jiray Tigreegiina hadda lala heshiiyey Itoobiyana meesha uu wax uga soo dego ay tahay dekedda ku taalla dalkaasi Jabuuti, hadda la doonayo in laga wada hadlo sidii dhammaanba dhinacyadu ay u soo aftari lahaayeen colaadii lagula jiray Tigreega. Warka casuumaadda ah ayaa maalinnimadii shalayto ka soo baxay madaxtooyada looga arrimiyo dalka Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in dhul ka mid ah dalkaasi oo abaaraha ay si weyn ugu habsadeen ay roobo macmal ah oo laga sameeyey tiknoolojiyadda ay ka daasiyeen. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in gobolka Borana ee ay abaaruhu aadka u saameeyeen uu helay roob xooggan kadib markii daruuraha laga dhaliyay roobkaasi iyada oo tiknoolojiyad la isticmaalayo. Dowladdu waxa ay soo bandhigtay muuqaal ay ku sheegayso qayb ka mid ah qaabka roobka loogu daasiyay gobolkaasi. Weliba waxa ay dowladdu sheegtay in ay jiraan meelo kale oo ka mid ah dhulka abaaruhu ay saameeyeen oo roobkan iyagu ay ka daasiyeen iyaga oo adeegsanaya tiknoolojiyadda. Muuqaalkan daawadayaal goobta ka muuqda ayaa waxaa soo bandhigay dowladda Itoobiya, waana kan ee bal aynu wax yar dhagaysanno qaabka ay sheegeen in ay wax u soo daayeen. warkeennina intaasi ayuu ku egyaa, waxaynu ballana hadduu alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.